With a heavy heart that I have to announce that we've located the remains of 13-year-old Nicole Madison Lovell. Sorry for the pain my actions have caused Nicole Lovell and her family. It is my deepest regret, and I'm aware of my actions have serious consequences. taariikhda markay ku beegnayd 27-kii bishii January sanadii 2016ka abbaara 6-dii subaxnimo gabar yar oo lagu magacaabo Nicole Madison ayaa ka soo baxday dariishada gurigooda ayadoo iska qarinaysa hooyadeeda isla markaana wadata busta yar iyo taleefoonkeeda inkastoo ay aad u da'yareed haddana damaceeda wuxuu ahaa inay la kulanto saaxiibkeeda balse maxaa dhacay inta aan bilaabin muuqaalkeena maanta hadday tahay markii kugu horreysay aad soo booqato jannalka fadlan ku soo biir adigoo saaraya subscribe si muuqaal walba aan soo gelinno uu ku dhaafin liketana nagu dhiirigeli mahadsanid Nicole Madison ayaa ku dhalatay magaalada Radford ee gobolka Virginia waalidiinteeda ayaa lagu kala magacaabi jiray Tammy Weeks iyo David Lovell markii ay sanad dirsatay waxaa beerkeeda laga helay nooc kansar oo naadir ah waxayna u baahatay in laga bixiyo beerka kadibna loo geliyo beer kale taasoo ay ugu deeqeen lamaanayaal kale oo ay gabadhooda dhimatay markii ay gaartay da'da 4 sano Nicole ayaa gashay koomo waxayna koomadaas ku jirtay muddo 6 bilood ah Nicole ayaa gashay qalliinno kala duwan intii lagu guda jiray daaweynteeda qalliinadan ay gashay awgeed waxay dhuunteeda iyo caloosheeda kaga tageen nabarro markii ay soo yar weynaatay waxay bartilmaameed fudud u noqotay ardadii kale ee isku fasalka ahaayeen kuwaasoo mar weliba ku caan jiray ama ku maadaysan jiray nabarrada ku yaala jirkeeda Nicole ayaa mar weliba inta ay qolka hoos ka soo xirato keligeed ku dhex ooyi jirtay qolkeeda waxayna aad u dhibsan jirtay inay aado iskuulka iyadoo mar weliba waalidiinteeda ka beri jirtay inay iska joogto guriga markii ay dhacaysay arrintan Nicole ayaa ahayd fasalka 7aad waxayna dhigan jirtay iskuul lagu magacaabo Blacksburg Middle School subax subaxyada ka mid ah Tammy Weeks oo rabta inay gabadheeda u kaxiso iskuulka waxay aragtay dariishada qolka gabadheeda oo furan ayna Nicole goor hore ka baxday dariishada waraysi ay siisay warbaahinta Nicole hooyadeeda waxay sheegtay in isla markii ay weysay gabadheeda ay wacday taleefoonkeeda balse nasiib darro uu dansanaa sidoo kale waxay sheegtay inay wacday Nicole ardada ay isku fasalka ahaayeen balse ay weysay cid meel ugu sheegtay gabadheeda Tammy Weeks ayaa intaa kadib wacday booliiska waxayna dambi baarayaasha isla markiiba bilaabeen raadinteeda habeenay deris la ahayd qoyskan ayaa warbaahinta u sheegtay in Nicole ay mar u sheegtay inay saaxiib la tahay wiil 18 sano jir ah magaciisana lagu magacaabo David They were slave riding in the snow in the back on the hill and she was talking about this boyfriend she had that was 18 and went to college and his name was David sida maanta ay sameeyaan dhalinyaro badan Nicole ayaa aad u isticmaali jirtay baraha bulshada sida Facebook Instagram Snapchat iyo Kick adiga muuqaalkan daabanaya waxaa laga yaabaa inay tahay markii kugu horreysay aad maqasho applicationkan Cake ayaa soo baxay markii ugu horreysay sanadii 2010ka abkan ayaa caan ka ah dhalinta Mareykanka dhexdooda wuxuuna ka caawiyaa inay si fudud isku dhaafsadaan sida fariimaha sawiraanta iyo muuqaalada sidoo kale wuxuu goob ugaarsi u yahay kuwa raba inay rakaato ama khiyaano kula kacaan gabdhaha yaryar ee isticmaala abkan Nicole Madison oo aad hamuun ugu qabtay inay yeelato saaxiib waxay barta Cake ka heshay wiil u muujiyay dareen iyo jacayl xad-dhaaf ah Nicole oo aad ugu faraxsan saaxiibkeeda cusub waxay farxaddaas mar weliba la wadaagi jirtay gabdho markaas daris la ahaa dambi baarayaasha ayaa gudaha u galay Nicole ciwaankeeda waxayna arkeen inay xiriir la lahayd wiil magaciisa ku soo koobay Dr. Thamiston booliiska ayaa baaritaano dheer kadib waxay ogaadeen in magaciisa saxda uu yahay David Eisenhower David Eisenhower ayaa ah wiil 18 sano jir ah kaasoo jaamacadda Virginia ka barta injineernimo sidoo kale wuxuu ahaa qof aad u xiiseeyo inuu noqdo orodyahan wuxuuna mar ka soo hormuuqday telefishinka asagoo ku guuleystay ciyaartooyga isbuuca personal goals achievable or just out of reach of achievable that way I'm always constantly striving dadkii aqoonta u lahaa David ayaa sheegay inuu ahaa arday aad u dadaal badan 3 maalin kadib markii la waayay Nicole booliiska ayaa jaamacadda ka soo dhex qabteen David si ay wareysi ula yeeshaan David ayaa booliiska u sheegay inuu wax lug ah ku lahayn waayitaanka Nicole balse wuxuu u sheegay inay iska barteen Cake ayna u sheegtay inay da'ahaan jirto 18 sano waxaa sidoo kale uu dambi baarayaasha u sheegay 1 maalin ka hor intii aan la waayin iyada ay ka codsatay inuu u qaado iskuulka balse uu aad u naxay markii uu arkay gabar yar oo ku qiyaasay inay jirto 13 sano oo ka soo baxaysa dariishada gurigooda ayna asaga ugu wardambaysay xilligaas booliiska ayaa aaminin warkiisa waxayna u taxaabeen xabsiga isla maalinkaas abbaara 10-kii galabnimo booliiska ayaa meydka Nicole ka helay meel u jirta gurigooda 8 mayl
waxa in ka badan 14 jeer mindi looga dhuftey caloosha sidoo kale qoorteeda ayaa jabneyd sida ay sheegeen booliska dhacanka DNA-da ee David ayaa laga helay faraha Nicole waxay sidoo kale dambi baariyasha gaarigiisa ka heleen cadeymo kale oo dheeraad ah sida majarafad ay ku yaalan fara dhiigle markii ay baareen booliska dhiigii ku yaalay majarafada waxa soo baxday inuu ahaa dhiigii David booliska ayaa sidoo kale baaritaano ku sameeyeen laptopkiisa waxayna ogaadeen in Google uu ka baaray eriyadan hal maalin ka hor inta aan la waayin Nicole eriyada uu Google ka baaray waxa ka mid ahaa meeqa sac ayay qaadanaysaa in meed la gubo sidee qof loogu dilaa daroogo markii David ay ku cadaatay dambiga wuxuu booliska u sheegay in dilkan uu la fuliyay qof kale qofkan uu sheegay ayaa ah habeen lagu magacaabo Natalie Kipas Natalie ayaa iyadana sidoo kale injineernimo ka baraneysa jaamacadda Virginia waxayna dadkii aqoonta u lahaa ku tilmaameen inay ahayd gabar mar waliba ku hamin jirtay inay maalin un ku biirto hay'adda NASA markii ay booliska imaadeen qolkeeda jiifka ee jaamacadda si ay wareysi ula yeeshaan waxay halkaas ka heleen bustihii Nicole iyo agabyo kale ay lahayd Nicole booliska ayaa baaritaano ku sameeyeen bustihii dhiigga lahaa ay ka heleen qolka Natalie waxaana cadaatay in dhiigga ku yaalay bustaha iyo dhacanka DNA-da ee Natalie ay islahaadeen waxaana isla markiiba loo taxaabay xabsiga Natalie ayaa markii hore u sheegtay booliska in ay iyada joogin markii uu dhacay dilka balse David ay ka caawisay inuu qariyo meydka waxay sidoo kale booliska u sheegtay sababihii uu David u dilay Nicole Madison ay ahayd in David iyo Nicole ay mar hore kulmeen ka hor inta uu dilin una David ka baqayay inuu xabsi galo maadaama uu ur u yeelay gabar ka yar 18 sano sharciyada u yaala reer galbeedka ayaa ah haddii gabar ka yar 18 sano aad la sameyso galmo iyadoo raalli ka ah ama aan raalli ka ahayn ay tahay sharci darro aadna xabsi ku mutaysan karto sida uu arintaas uga badbaado wuxuu go'aan ku gaaray inuu ka takhaluso Nicole Natalie ayaa sidoo kale booliska u sheegtay in David uu ku qasbay inay ka caawiso dilka inkastoo Natalie ay booliska u sheegtay inay iyada joogin goobta uu ka dhacay dilka haddana booliska waxa u suurta gashay inay helaan fariimo ay isku weydaarsadeen aaladda keeg halkaas oo ay labadoodu ka wada hadleen suurtagalnimada siyaabaha loo dili lahaa Nicole waxaa sidoo kale la helay xogta GPS-ka ee gaariga David waxayna booliska ogaadeen in David uu indha-indhayn ku sameeyey goobtii uu ku dili lahaa Nicole waxaa sidoo kale qabatay kaamirooyinka ilaalada meel supermarket ah iyagoo ka iibsanaya majarafad iyo agabyo kale kuwaasoo markii dambe laga helay guriga Natalie Natalie ayaa qiratay dambigeeda balse iska fogeysay eedeymaha xad-dhaafka ah waxayna ku adkaysatay inay qarisay meydka Nicole waxay qoyska Nicole ka codsatay inay cafiyaan garsooraha ayaa ugu dambeyntii ku helay Natalie inay si buuxda David uga caawisay dilka Nicole waxayna maxkamadda ugu dambeyntii ku xukuntay 40 sano oo xabsi ah sidoo kale David ayaa isagana lagu xukumay 10 sano oo xarig ah David ayaa fursad loo siiyey inuu la hadlo qoyska Nicole wuxuuna sheegay inuu aad uga xun yahay wixii uu ku sameeyey Nicole hadalladiisina waxaa ka mid ahaa sida tan It is my deepest regret, and I'm aware my actions have serious consequences. Nothing can ever undo what has been done, and for that, I am deeply, sincerely, and forever sorry. Waxaa intaas noogu eg muuqaalkeenni maanta. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalka, fadlan like, share, mahadsanid.